habeenkii xalay hayaa magaalada Buuhoodla waxaa lagu faray meherad lagu magacaabo Darwish Cafeteria. Meheradan oo noocooda ku cusbiyay magaalada Buuhoodla ayaa waxaa Firdiine Maxamed Cabdillaahi oo ah qurbajo ku dhalatay magaalada Buuhoodla. Darwish Cafeteria ayaa magaalada Buuhoodla ay ku soo horreysay cuntooyin wadaniya oo ka mid yihiin canjeelo wadani iyo sharaabyada laga sameeyay dhirta wadaniga. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay mulkiilaha meheradan Darwish Cafeteria Diine Maxamed Cabdillaahi, sidoo kale waxaa ka hadlay dhalinyarada deegaanka oo soo dhaweeyay meheradan cusub Darwish Cafeteria. Darwish Cafeteria and Soft Food waa meel meherad cuntooyin sharaabka iyo cuntooyinka fudud ah. Waxa dabcan cuntooyinka fudud markaan leeyahay waxaa ka mid ah tan si faahfaahiyo sida shuwarmada, biisada, keego dhowr nooca, nafaqada fadiirada. Cuntooyinka noocaas ayaa ka mid ah. Marka koowaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigtana, ka soo qaybgalayaasha xarigjarka xaflada meherada waxa weeyaan waxay qayb ka tahay meheradani horumarka magaalada ka socda marba marka ku xigta sida xawliga u socda. Sidaa darteed annada qayb baan ka qaatay, oo dabcan weliba cuntooyinkan waa cuntooyin gobollada waaweyn ama heer caalami. Sidaa darteed waa wax dhalinyaradu u baahan tahay, sida qurbajoogto kale dadka gobollada inooga yimaada iyo dadka reer magaalka oo dhan. Marka waa cuntooyin waxaan rajaynayaa inay noqdaan cuntooyin ka duwan kuwii hore magaalada lagu sameyn jiray. Waxaan kale oo iyadana dheeraada oo adeeg dheeraada ay leedahay meheradu, sida delivery. Deliveryga oo ah qofku isagoo gurigiisa jooga in isagoo halkaas jooga uu dalban karo looguna keeni karo qiimo jaban. Qiimihii markii hore adigu halkan aad ugu imanaysay aad ku iibsanaysay waxaan aan ka badneyn oo aan aad garanaysay aan la oran karin ka badan yahay unbaa kaana lagu keenay. Adigu gurigaaga jooga ka koon magaalada Buuhoodla gudaheeda ayaa adigu halkaaga jooga dalban kartaa daqiiqada gudaheedna iyadoo diyaar lagu keeni karo iyadoo safariya. Aan halkan ka xarig jaray Cafeteria Darwish oo cusub oo nin qurba joogay furay oo la yahadiini sanweyne Cabdillaahi Xige oo ku soo biirtay magaalada Buuhoodle oo meherado ay u baahnayd meherad ay magaalada u baahnaydna cuntooyin cusubna laga furi doono haddii alleedma siduu sheegay mulkiiluhu. Mulkiilahana aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa qurba joogta iyo dhallinyarada iyo dadka daneeyayaasha. Waxaan u baahnayn meheradahan oo kale aad baa loogaga baahnaa magaalada. Kuwa dambana insha allahu inuu fura baanu rajaynaynaa tanna uu sii ballaadhiyo. Ninka dhallinyarada ganacsiga magaalada kusoo kordhiyey waana hambalyeynayaa. Runtii waxaan aad u hambalyeynayaa, uguna ducaynayaa ninka dhallinyarada magaaladiisii u igmaday una gartay inuu ganacsi ku habboon waqti munaasabana keenay uu magaaladiisii dib ugu soo laabtay kuna soo hirgeliyey kana hirgeliyey. Runtii ganacsigani waa ganacsi magaalada u baahnayd, waqti munaasabana yimid meel munaasabana ka farmay. Waxaan rajaynayaa aan weliba aad ugu hambalyeynayaa ninka dhallinyarada in Ilaahay ganacsigiisa u barakeeyo una noqdo ganacsi hirgala, sababtoo ah ganacsigana ganacsi aad ay magaaladu ugu baahnayd weeyaan. Waxaana laga helayaa cuntooyin fudfudud, caafimaadkuna wuxuu sheegayaa in habeennimada ama habeenkii haddii waqtigu gaadhaba ama ay qorraxdu dhacdaba in cunto fudud la cuno. Cuntada culusi ma wanaagsana, caafimaadku ma wanaagsana habeenkii. Marka waxaan rajaynayaa in bulsho weynta magaalada Buuhoodla ama gobolka Caani ay si fiican uga faa'iideysan doonaan xaruntan cusub ee laga yagleelay ama laga hirgeliyey magaalada. Waxaa dhallinyarada Diine Maxamuud Cabdillaahi oo runtii deegaan ku soo kordhiyey xaruntan aynu joogno hadda oo ah xarun lagu maxaan ku raad diyaarinayo cuntooyinka noocyada kala duwan. Xarumaha noocan oo kale deegaanku runtii waa u baahan yahay. Waa deegaan ballaadhan oo dad qurbaha ka yimi iyo dad deegaanada kale ee ugu xeeran magaalooyinka waaweyn ka yimi ay inta imaanayaan kadib ay u baahan yihiin xarumo iyo meelo ay ka helaan cuntooyinkii ay yaqaaneen iyo noocyadii maaragtay ay garanayeen. Diinana waa nin qurbaha ka yimid oo runtii aad u fahansan mowduucyadaas. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii xaruntan in Alla subxaana wa tacaala ka dhiga meheradan.
meherad barakeysan runtigan balaaran ee adeegyada fiican ee wanaagsan u soo kordhiyay magaalada runtiina inoo keenay adeegyo badan oo gobolada ku shaarki jirnay oo cuntooyin kala duwana waxaan kala aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ninka dhalinyarada ee deegaanka u dhashay ee garteynta qurbaha ka yimaado inuu buu hoole maal gashado iyo magaaladiisa una keeno adeegyo kala duwan oo cuntooyin buu hoole magaalada dadka ugu keeno runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ilaahayna waxaan ugu barayaa insha Allah inuu barakeeyo cilmi waa ka ilaahay aqlina waa ka saliima xafladna waa tacdaana sida tan oo kale marka hore marka xigta goobtu waa goob cajiib ah cuntooyinka boqol nooc ah cabitaanka dhammaan qudradda teeda cagaaran ukuntii cadcadayd iyo canjeela kugu diyaara hadda waa canjeela xabashi ee adigaan ka cashaynin ha raabin darwiish adigaan ka cashaynin ha raabin darwiish goobtu waa mid cajiib ah cayna waa tan la keenay adigaan ka cashaynin ha raabin darwiish waxaan joognaa xafladda furitaanka darwiish kafeteria waa kafeteria cusub oo kusoo biirtay magaalada Buu Hoole magac weyn oo maasha Allah ayaa noo wada tahay oo darwiish marka waa soo dhaweynaynaa si mug iyo miisaan laba u soo dhaweynaynaa waa noo farxad in magaalada wax cusub laga furo Jeem Maxamuud Salaad telefishka caalamiga CBA magaalada Buu Hoole